السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحابتي وحيران وحيد الله يسود وهذا ما شاء الله إن ما أنتم حيدين وضع وعنيق وآه نفسه شانل كاداواني سانو ونفتورون شانل إن سيدا أوتي دام بمانتا على بقرح بضنا كسود على كل ما شانيتو وحاس الله يذهب مصور بامير لكسو قاضي مساء على بطن أنا سمي كرقا قالوا سمينا يا وحبين وقرش كاقلاينا ما أهن أدني أقرح بذنتا سماهن يس أدني أقرح بذنتا هاي سو محلق سمي يشدي لو سمي محيط هاي ما شاء الله إني أقرح بذنتا مبا أجدنا سماهن إن سيدا أجدا بماشا حانو يالو لابد الله من نبيا كتيرو من نوا إبر إن ألابتا يرتا أقعانتكو هاي نوحاواي ألابتا قرحيني سبا ألابتا نيتو لغو هجاجيو لغ سمي سو سيدي لوغا سمي سيدي وقرح بناتي سيدي وحسو نقطي ان شاء الله فيديو كبوغو ان مدك العربي نايدين شاي وحيطة هاي ان انيغا بدنا دلم اسكتوري وحيالا قرو كويا لو او وحكا دما دو كلا دا تورتد سو وحكا ليتكو قبن كرا وحكا ليتكو فايد كرتا ان عدان كهاد مركا داوني سيد فيديو ياش بدنا اي سميان اني ايغا ياك داودا بدنا سو وحي سميان وحدان مالتورو وحكستو dib u habeen ayaa lagu sameeyaa soo marka in sida u jeedin buu xawaay dhalooyinkan waxa ka dhamaadeen mayonnaise dhihin in chocolate ka dhihin in peanut butter ga waxyaalaha lagu keeno dhan soo waxa sameeyay in miraha sirirka ah waxa way miro waa la gadaa in time by time way soo weynaanayaan waxa la rabaa biyo cabirka oo yaani ka badan inaad ku shubtid si illa cabirka aad kartay oo noqdan soo weynaanayaan aad weynaanaas hadda biyaha ka shubtidne weyninki yaani ay si kor lahayn oo joojinayaan meel dhexda uga shubtid had sida u yaraan oo jeed yar yar zaid ahayn haddana waa kana xoogaa soo noqdeen wax yar ku siro been eh in time by time adiga almost waxaan dhaafay wallahi shalay duhurkii aan sameeyay miyamsa galabkii adi xaalad dhan waa kala xiday xaalad dhan habeen dhan adiga sawiso weynaani wiso weynaani qofkii qana wuu yaqaana dad baa hadhow isdhii doono maxal dhahaa waxaan qulim xii idin kaga sheegay in alaab qurux badan ee hor ku soo aragteen ayaan ka hagaajinayaa soo hadii aad taqaanid waa taqaana masha Allah hadaa aqoonina ka faa'iideysu can because animation wax kale uma soo galin inay dadkii aqoonin ka faa'iidaan somahan waa kana hada miraheedii mujida xoga qiyaas dhexwa wili qiyaasta karo man qonin qaab qurux badanna way u hagaajisnay saana amba ka helabaani laakiin marka dambe caadi u weynaanayaan oo waxay noqonayaan warware kulligooda biya dhaxdooda kalaamiya I don't know ana ma soo galay ana ka helso waxaan jecelaystay inaa idin kaga faa'iideeyo soo in sida u jeedin baa kana subax kale ayaa la soo gaaray waxaan sameynayaa biyihii ayaan ka daadinayaa hadaa ku dhaafatid way qurux badan yihiin indhahan way u roon yihiin hadaa haysatid lacal baaquli oo dhale ah oo weyn ah inaad iskaga shubatid ama iska dhigi karto iska dadaawan karta indhaha la kuna nuufsi kartaa waa kaasa kuskuska se wada noqdeen biya wada galay in time kale xataa hadaa sii dhaaf lahaa way sii kori lahaayeen way baxayeen geed camal iga dhebo soo intasna waa iska kaftan in waxaan sameynaa hadda marka waa kala qaybinaya dhalooyin yaryar oo cabirkiisa ah ayaan soo qaadanaya soo ujeedan waa kana dhalooyinka hore aad u weynaa ma buuxinayo anigana hal xaba ayaan soo gadi si aa idinkaga faa'iideeyo kuwa kale way ii yaal laakiin in halkan xaba ayaa rabaa inaan idin tuso soo dhalada qasab maaha dhalo weyn inaad soo qaadid dhalo yaroo cabirkeeda eh alaabtana waa alaabti aan sameeyey haddii aa u baahantay qofkii aan hore u arkin dib uu kasoo daawan karaa aniga hagaajiyay gacanteyda maasha allah in waana idin soo dhigaa linkiga hadaa u baahantiin qofkii u baahan comment ee ku soo qoro soo sida u jeedaanba waa kala qaybinayaa hadda sida uga jeedin kamerada yacni ma kula qurxano ama ma nuunuuraayo samahan laakiin life marka waa aragtay aad u qurux badan yaa wallahi waan ka helay ani waana jeclahay badanaana waan sameystaayo xataa haddaanan shumaci wax ku hagaajinayn waa isku soo gataa biyaa iskaga shubtaa waa iska tataawadaa ma marba ku dhiidheeli kartaa xitaa waa geedo yar yaroo biibiya camal oo qatar ah oo macaan ah macaanayd af soomaaliga yanoo goybriyaa naga raali noqda insha allah waa kana sida ujeedinbo waxaan maxaa la dhahaa shumacyadana waxaa waaye shumacyadii yaryariiska ah yariiska zaa'idka ee waaye
أيضا ولقد درسنا سوق التمر كقفت وباهن إن شاء الله ويسوق لك رقم انت قفكي أو يقاننا محلها أوكي زواي سو إن شاء الله دو حينو دي منا بوحيت هاي إنا يعني شو معيدة سيت أوصو دارو كاس وحيكا قلي إن ليف مال دها بها شهر لدارا يا لوق إيكا كشنو ميش كوركتي سو مالي يالو بحين يا ويحي أنقل ديسك سحرا إن شاء الله محل ده هايو هذا وحاسمينه وصو دارايا ذن وانسو قرحسن هنا بكوس سان قليل كود لغو مداوان كرسوماها إن تيدا كالي إن نالكا أو كاميرا دا أيا يلايو عدان عدان كان لكن هادو دي نالكا مركا كدميو واسيدا بلاغو أتصو عرقتين بكوس شمعين نال اسمكينا هين سوماها شمع كل جي سونا لأنا مركا قدوبة أدب وقرح بدنانايا سو إن شاء الله إن وكنا كبوشو عنا دو على إدمو إنتا ديمانا داوذا وابسو دمي وحسكو ديمان مالحان وحا ديمان جستينا أو قابك أسو قرحينا قابك أسو حبينا أيو تسال احبابك اللي يحبونك بناموا لي لعيونك انا بفكر فيك تبعد عني تنساني احتاجك جنبي تلعاني سين جروحي واحزاني انا مشتاق لعليك يا حبيبي لا تروحي بعيد انت نصيبي وقلبي وحيد انت اللي في قلبي والله انت اللي في قلبي dan video gana wa soo dhameystay hadii ila inta soo gaartabo ma sha Allah aad umahsantahay waxaan idin leeyahay subscribe like iyo comment ga haka iloobin insha Allah wa dirgnaa inoo tahay si aan bir intani in ka qurux badan aan u soo hagaajiyo do Allah idmo in mid kale to waxay tahay asxaabtaada la wada qofba u baahan karo qofba rawa inuu yaani qofba rawa inuu hagaajisto ka faa'iideysan karo soo هيك حاسدين ان شاء الله لو ذاك سحبت هذا انت كليت راح باذن الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته دعوا شو عن طبوا شو عن دمي شو عن
and inshallah, see you. Bye bye. Living in a sequence, trying not to see it. Need some place in the turbulence. I'm praying on the weekdays, drowning in the weekend.